كل وقت زي كل وقت زي والله لسه عم بكرس هيك شو تكتيكا بروح الحمد لله رب العالمين. أنا شرعي واحد خلقكم ويخدان سؤال شاسيكا عبر وقت شوارو ربور كتشوف رأس عنوط عن خلقكم بي حمينا عضو فربضان ونيسا يقع مفر اللي يسوى دوي أعضو أمها الله غير أيام يو ألبا وأنا ما هسيه أهل إمي ساعد كم غريب وطك يعني كرا غريب بالي هذا واحد كم غريب وطك عم دو لح بلوضة مدنا واحد مغلينا تكتي أمريكا الدول نسيت أستراليا كندا أمريكا يا مالك لا بل جودهن ان صلى الله عليه وسلم حيكو صاحب سنة هذا يا رهدان هو سو كوغو انا هو هلكا المركي انا كتري ودرا عرفت واسيم رئيس الامارات كو كالي واحد نقد بين وضعك استراليا اللي هذو والحرام دتشوي واحد نقول شيء نوض امريكا انا الا كندا يا مريكا كان يا ولا مدوك ولا فضل كمر مري هذا هو سو كوغو انا هو انا هي اسم صعد بدل اوريقه marka la joogo jaalaha dibadda waxaan wakiil ka ahay dadweynaha gudaha markaan halka joogana waxaan wakiil ka ahay jaalada dibadda waa tukii uu yaraa midhaha inta cuntay iyo tada waxaa ka fiicnaado ila libax intaba meesha intaan marayayso waa joogaa balan dagoor hadda dadkii reer soole ee deegaanadaasi ku dhaqnaa iyo guud ahaan soomaalida wadamada aad joogtay aad tagtay ku noqleyda waxaan idin sheegayaa bismillaahi kariim intii aad maray dadka ku nool oo soomaaliyeed guud ahaan waa nin iyo waaye horta oo dee lama odhan karo dadko dhan iyo allah wada wanaagsan yahay ama wada dhiban yahay waxa weeye nin iyo waayihii ayaa arrintaasi ku dhan tahay waxaan se u badinayaa inay u badnaayeen dadku in wanaagsan oo maaragtay iska dadaalaysa oo dalkooda iyo deegaankooda hooyana ka fakaraysa iyaguna meesha ku nool yihiin sa ugu noolaa lahaa ka fakaraya ayay u badnaayeen dadweynaha soomaaliyeed meel aan jooga meesha aan maraya baan ku arkay gaar ahaan dadka maaragtay u dhashay goboladan hadda sori sanaag iyo hawd waqti aan hadda in dhowey dibadda loo baxay runtii hadduuba yiran ciyo iyo dadaal badnaayeen inan nin wanaagsanay bismillahi kariim marka waxaan kaga sheegaa guud ahaan waa wanaag iyo dadaal iyo dalkeeda iyo hooyo nin waliba iyo gabar waliba ay meela ku hayso sida ay u soo noqon lahayd ama ugu tabcan lahayd ama xuga dabsan lahayd waxaan bilaabayaa warbixintii aan ugu talagalay inaan dabeecada ku gudbiyo ugu horrayn waxaan usoo gudbinayaa dadweynaha u dhashay saddexda gobol aan sheegay sooriya sanaag iyo hawd salaa ballaaran oo keliya laala oo aan uga wado jaaliyadda u dhalatay saddexdaa gobol oo dibadda ku nool gaar ahaan nood america salaantaasi waa tii islaamka waa tu ay la socoto sukayanimo iyo niyasami salaanta horta waa iga gudboomaysaan waana u gudbinaysaan deegaanada aan sheegay dadka u dhashay hadaad tihiin qoladii ka wakiilka ahayd adeecadda waxa intaa ah weheliyo aan ku darayaa bismillaahi kariim dhawaasi aad maqasheen waxaa ka dhacay shir weyn oo muddo laga shaqeynaya sanada oo caam ah oo in laysugu yimaado gobolka ahaado oo maraykan ka mid ah shirkaa ujeedadiisuna waxay ahayd sidii dadka u dhashay saddexdaa gobol oo ku nool dibadda oo jaalada dibaha inoo degana ay iyagu degaanadoodii iyo dadkoodii wax ugu qaban lahaayeen oo wax horumara ay xil isaga saari lahaayeen ayay ahayd ujeedada weyn oo shirarkaasi u socdeen ama warata waa la dadaalay niyaa laysula yimid waxaa lays weydiiyey maxaynu qaban karaa waxaa layska waraystay degaanadeenii maxaa ka jira maxaa war laga hayaa waxaa la sheegay degaanadeenii inay ka jiraan dhibaatooyin aan ka jirin dana gobolada kale oo soomaaliyeed qaar ka mid a maxay yihiin arrimahaasi dhibtaasi maxay tahay waxay tahay gobolada haddaan soo sheegay oo saddexda ah oo sooriya sanaag iyo hawd waxaa la yidhi nabadgelyadoodu ma xasilana oo markii aan laswaraysanay oo la xoogaa la noqday nabadgelyadu ma xasiloona waxaa kaloo la yidhi maamul kuna kama socdo oo maalinkuaasi sidii la rabay maamul uga socdaa ma jiro
sidaa darteed dee wixii aynu qaban lahaynba dhibaata hortaagan marka dii nabadgelyadii iyo maamulkii baa daliil ku jira. Maxaynu yeelaa xagee ka bilowna wax qabashadeedii ayaa la isweydiiyey. Shirka waxaa ka soo qaybgalay dad ilaa 200 iyo siyaada ah oo ka socda gobollada ka socda oo gobol walba laga soo diray iyo dad gobolka matalaya. Waxaa la yidhi innagu hadda ma samayn karno maamul, lama samayn karno nabadgelyo, wax kama qaban karno, laakiin maxaa ugu habboon oo aynu ka caawin karaa dadkeennii iyo degaanadeennii. Lambarka koowaad waxaa laga dhigay aynu ka caawinno lambarka koowaad waxbarashada, maxaa yeelay caruur dhalinyaraha waddankii joogta waxbarasho ma jirto, taasina waa dhaawaca weyn oo ina haysta weyn. Wadde hadday taa kusii socoto khasaare badan baa dhacaya oo la gaaraya. Waxaa jirta haddaan iyo soo qaato maamaha dowladda Shiinuhu ay samaysay baa jirta oo qoraal ka dhigtay. Waxay tahay maamahdaasi haddii aad doonayso qorshe inaad samayso sanada, qorshe sanadeed haddaad tacda inaad samayso oo nolosha ku saabsan baris beer baa leh, baris waa inaad baris beerataa, haya bariska dhowr bilood buu ku go'aa, markaas kadibna waa runaadi. Haddii aad damacdo qorshe 10 sanadood inaad samaysana, geedweynaha beer baa leh, liinta cambaha iyo geedweynaha beer baa leh. Haddii aad damacdo qorshe joogta inaad samayso oo nololeedna, dadka waxbar baa leh. Marka waxaanu lambarka koowaad loo soo qaatay in laga dhigo waxbarashada, in dadku wax la baro. Taas baa looga faalooday, xagee ka bilownaa baa leh, korka aynu ka soo bilownaa mise hoosta. Markaas dadku dee mafaarag sida meel bay ka joogtaa, dad baa waxay yidhahdeen aynu ka bilowno jaamacad inaan u dhisno gobolka gobolada, weliba jaamacaddaasoo laga dhiso magaalada Lascaanood, University Lascaanood, taas aynu ka bilowno dadaalkeenna. Markii las raayi la islaafsaday waxbarashada in laga bilaabo waxqabashadii la isku raacay, waxaa soo baxday oo jaamacad haddaynu maanta dhisno dadkii dhiganayay mee maba jiraan dadkii dhiganayay oo ma uma diyaarsana. Marka waxaa la isku raacay aynu gunta ka bilowno, gunta waxbarashadii aynu awoodda korosiino, laakiin gunta aynu ka bilowno. Taas baa la go'aansaday. Waxaana la yidhi muddo sanada shirka maanta loo fadhiya ohaayo, muddo sanada awooddeena iyo dadaalkeena waxaynu gelaynaa dhaqaale, waxaynu soo saara waxbarashadiinu gelaynaa sanadkaas. Maalintaa maalinteeda oo bisha bisheeda marka la gaadho ayaynu waxaynu isugu ilaahayno lambarkii labaad aynu ku xijin lahayn ayaynu markaana ka tashan doonaa ama ka sheekaysan doonaa odfaladeeda sima. Guddi baa la magacaabay ilaa 3 toban ka kooban xubnood. Guddidaa waxaa la yidhi dee idinkaa maamulka inoo wadaya, idinkaa gudaha la xidhiidhaya, idinkaa hawlaha inoo wadaya mas-uul ah, waxaadna soo diyaarisaan sanadkaas shirkad dambe wixii aynu golaha ka helahaydeen oo ah maxaynu ku xujinaa lambarka labaad ka dhigna waxbarashada ka dambeeya. Kolley hadalladii markaas laga taliyey ama la soo qaaday oo qodobka markuu horeysaba daliil ka muuqday oo xagga waxbarashada, xagga maamulka iyo nabadgelyada, taana waxaa lagama maarmaana oo aniga laftiida maaratay xilgaar laga soo saaray maadaama aan odayaasha gobollada ka mid ahay. Waxaa la yidhi dadka gobollada u dhashay waxaan jecel lahaa inaad kulantaan, isweydiisaan oo hawsha inta idinku habboon aad qabsataan dadka gudaha haddaad tihiin oo nabadgelyada iyo maamul uu jiro. Haddii aad rabtaan jaaliyada dibaddu inay idin caawiso, dhinac walba idinka caawiso. Qodobkaas waa shuruud laga soo dhiibay maadaama qoladiidii warbaahintu siyaasiya qolada dadweynaha gaarsiin karta warbixinta iyo odayaashii iyo simadii iyo maaragtaaye siyaasiyiintiina insha allah waanu kulmi doonaa. Wixii maaragtaa ay warar hooyaga u gaarana waa siin doonaa insha allahu tacaala. Wixii dadweynahan ugu talagalayna dee intaasaan kusoo koobayaa waa mahadsan. Ma jirin miyaa qorshaha in idaacadda Lascaanood ay jaaliyaddu soo caawiso? Waa ku jirtay qorshaha jaaliyaddu inayso qadiicaddaas waa la maqlay in dadaal badan halkaas ka samayseen, qadiicadduna hadda ay ka socotoba gobollada laga dhagayso. Marka waa la isku booriyey in qadiicadda wixii la qaban karo la taageero. Waxaa la jirtay nin golihii keenay oo siday cadcadahan bahalaan aad ku samaysaan kuwa waaweyna oo yidhi waxaan usoo talagalay cadcada Lascaanood ka baxda. Waxaana aad loo booriyey oo la yidhi cadcadaas sidii ay horugu socon lahayd waa cadcadaha caalamka kale ay uga mid noqon lahayd oo in taageero buuxdo la siiyaa. Arrintaa waa la soo dhaweeyey, waa la qiimeeyey,
waxayna ka mid ahayd waxyaalihii nagu talagalay intii horumar loo sameeyo ayuu ku jira. ugu dambayntii ma jirtaa waxaad jeceshahay inaad aan kaa gaarsiino dadweynaha? dadweynaha waxaad iga gaarsiinaysaan salaam kaliya laaba oo racigayga iyo racayga dadweynaha jaaladda diyaadda jirta oon u dhaartay gobollada saddexda oo aan ka wakiilahay iguna soo aaminay inaan i soo gaarsiiyo salaantoodii sokeeyanimo. waxaan haddaba dadweynaha u gudbinayaa waad salaamantihiin salaanta aan idiin wada idin xabaarsanaad oo ka socotay jaaliyaha dibadda naga gudooma sida gaar ahaan naga gudooma idinkana waxaad i leedahay isku siirsanaada oo ha kala tegina. waxaan idinku darayaa oo intaa ii wehelisa ha isxaasidina rag isxaasida isma xabaale ha isnabaaciyina rag isnabaaciya way isdilaaye ha isqadinina rag isqadiyey isuma qayla foore. intaas baan waana idinku daray. waxaan kaloo idinku khatimayaa naftayda yatiina oo ku boorinayaa cabsida ilaahay iyo cibaadadiisa oo loo dadaalo. asalaamu calaykum waraxmatullah. waalaykum asalaam waraxmatullah. kaasi waa garaad cali ibraahim xasan oo shalay ka yimid keerda oo maanta aad ku waraysanay golgiisa.